kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalkeena libaaxada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bugan doontaan hadii ay buuxaan oo qadarin waxa ka mid noqon doona dagaal culus ayaa ka socda jiida jehada bari ee magaalada Laascaanood xilli Soomaaliland maanta ay u dabaaldegayso 18 May oo ugu hastaysan markii ay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday ciidamada midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday in awood ay ATMIS weyday ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maxay tahay waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta xogtan warka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo dunida Islaamka si weyn loogu duceynayo inuu ku guuleysto doorashada Turkiga oo ka hadlay qorshihiisa doorashada intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono inta aan ku guda jirno baahinta warka janaalka libaaxada geeska hadii aad nagu cusub tihiin subscribe ino saaro kamid noqo saaxiibada ku xiran urar korbixnada muuqaalada hadii jeer sida joogtadeena halkan ay nagu soo baahayna noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena daawada qodob walba warkan kamid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragtay dhiibo waata aynu ku bilaabno sida horraca warkeena aad ku daawateen dagaal culus ayaa ka soconaya jihada jiida bari ee magaalada Laascaanood xilli Soomaaliland maanta ay u dabaaldegayso 18 May warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhaxaya ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC waxa uu hadda ka soconaya dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo aagga deegaanada Maraako oo hoos yimaada magaalada Laascaanood oo ay muddo ku dirirayeen labada dhinac wararka ayaa sheegay in dagaalka uu maanta uu ka dhashay kadib markii weerar ay ciidamada Soomaaliland ku soo qaadeen fariisimo ay leeyihiin kuwa ciidamada SSC ee qaatuma waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka soconaya bariga magaalada Laascaanood militariga maamulka Soomaaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidamada deegaanka SSC oo haatan ku sugan jihada hore ee dagaalka xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana la soo warinayaa in labada dhinac isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku hoobanaysa aagga lagu dagaalamayo taas oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay isla markaana ay maqlayaan diryanka hubka culus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada dirirtu ay u dhaxayso macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta laga soo warinayo Laascaanood si kastaba muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqatay mid aan caga badan ku taagneyn waxaase la filanayay in daqiiqad kasta ama saacad kasta magaaladaas uu dib uga qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee xaqudirirka ah ee SSC dagaalkan ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli maanta Soomaaliland deegaanadeeda laga xusayo xuska sanad guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale balse u hirgali la qorshahaasi uguna asteysan 18 May xuska 18 May oo sanadkan deegaano fara ku tirisa oo Soomaaliland laga xusayo ayaa u muuqanaya mid dadka inta badan ay ka biyadiidsan yihiin marka la eego goobaha laga xusi jiray xuska munaasabadda 18 May oo ay ka mid tahay gobolka Sool ayaan laga xusin sanadkan iyada oo ishoristaag lagu sameeyey shakhsiyaad dhaqaale fara badan ku soo qaatay in calanka Soomaaliland dib ay uga taagaan magaalada Laascaanood oo ay ka hortageen ciidamada SSC dhinaca magaalada Burco ayaa ka mid ah goobaha laga diiday in sanadkan laga xuso munaasabadda 18 May oo Soomaaliland taariikh gaar ah ugu asteysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xalay
dhalinyarada soo jeeda Soomaaliland isku dayeen in ay munaasabad ku qabsadaan beerta banaadir waxaa ka hor istaagay xubno ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamada si gaar ah uga marqaata agaasinka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Niisa waxaa albaabada la isugu dhuftay goobta la doonayay in lagu xuso 18 May taas oo ay sheegeen qayadaha amniga in xad gudub ay ku tahay madaxbanaanida iyo qarannimada dalkeena waxay soo sheegeen inaysan u dulqaadan doonin si kastaba ha ahaatee Soomaaliland ayaa sanadkan u muuqata mid ku hunguuday hankeeda la xiriira in ictiraaf caalami ah dunida ka hesho waxaase dhiig badan uu ku daadanayaa ilaalinta madaxbanaanida qarankeena oo dad badan oo Soomaaliyeed ay naftooda u hurayaan in aan la kala qaybin Soomaaliya inteeda kale iyaga oo tusaale u ah dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo dibadda u soo istaagay in aysan marnaba diyaar u ahayn Soomaaliya in la kala dhanta awooddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weerar rafka ku qaaday ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS wuxuu sheegay waxa ay iyagu awood waayaan inay qabtaan in ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka inay qabtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiil iyo saraakiil xigeen tobabar ku qaadanaya waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyay saraakiishan dhalinyarada ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida dagaalka Al-Shabaab, duurka ATMIS iyo ammaanka guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan haynin askar la'aan balse ay tahay saraakiil la'aan. Dhibaatada Soomaaliya haysato maanta askar la'aan ma ahan, waa saraakiil la'aan, ayuu yiri khudbad uu ka jeediyay magaalada Dooxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kale uu madaxweynaha la wadaagay saraakiisha ay Soomaaliya u tababarayso xukuumadda Dooxa warbixin ku aadan xaaladda dalka iyo guulaha laga soo hooyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in dhalinyaradan looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan howlgalka xoreynta ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen tallaabo aad looga baahnaa isla markaana ay qabteen wax ay 15 sano ku qaban waayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo haatan loo yaqaano ATMIS. Waa ATMIS taas oo muddo fog ka howlgalaya dalka. AMISOM oo haysata taangiyo, baabiyaal, madaafiic iyo walxo walba 15 sano waa ay noo sameyn waayeen waxa ay noo sameeyeen ciidanka xoogga muddada yar, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Soomaaliya aysan cid kale wax u qaban karin isla markaana ay iyadu keliya dhisan karto dowladdeeda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la iska kaashado guud ahaan dadka Soomaaliyeed sidii looga guuleysan lahaa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo wadamo badan oo dunida Islaamka loogu duceynayo inuu dib ugu soo laabto talada dalka Turkiga ayaa ka hadlay qorshihiisa doorashada. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la kulmay xubnaha xisbiga AK ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii ay dib u heli lahaayeen codadka ay lumiyeen wareegii koowaad ee doorashada iyo xitaa sida ay dib ugu kasban lahaayeen dadka u codeeyay xisbiyada kale. Waxa uu sheegay in uu xalliyay mashaakil dalkiisa uu wax weyn ka bedelay muddadii uu xukunka hayay, isaga oo xusay waxa kaliya ay bedeli waayeen in ay yihiin mucaaradka. Waxaan rumaysannahay in doorashadan ay keeni doonto isbeddel, ayna sugaynay sanadahan badan, ayuu yiri Recep Tayyip Erdogan. Wareegga labaad ee doorashada madaxweynenimada ee Turkiga ayaa loo ballansan yahay in la codeeyo 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Xisbiga Erdogan oo aqlabiyad ka haysta
kuraasta baarlamaanka ayaa ku guul dareystay inay helaan wax ka badan 50% codadka doorashada madaxweyne ee axaddii. Madaxweyne Erdogan ayaa helay 49% halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamal uu helay 44% tirada guud ee codadka wareega labada doorasho ayaana dhici doonta 28-ka bishan. Saaxiibada qiimaha badan rugti ugu dambeysa maalidii caalamka ee aad ka daawanayseen Channel Kennedy ba xididkiisku waanigata aad ku mahadsantiin daawashada warkan mil lacanitan dib u kulmi doonno nabaaddiina khayaare.